konferenskan caalamiga ah ee maarkana ay soo qabqaabisay golaha qurbijoogta soomaaliyeed wuxuu ku saabsan yahay marka ugu horeysa horta in dadka laysku keeno dadka soomaalida ee qurbijoogta ah ee dacalada adduunka oo dhan ku kala maarkano daadsan dadka maarkano khibradaha leh aqoon-yahanada culummada muxuu ahaa ganacsatada dowladda maarkano wakiiladooda hay-adaha caalamiga iyagana wakiiladooda inaan dadkaas dhan isku keenno si looga wada hadlo waxyaabaha maaragtay annaga in khuseeya haddaan nahay maarkano qurbijoogta ama dhinac dhallinyarada ha ahaato ama dhinac maaragtay ha ahaato waxyaabaha maarkano jawiga ama cimilada ama dhibaatooyinka dabiiciga ah ee waddankeenna ka dhaca ha ahaadaan iyo muxuu ahaa dib u heshiisiinta dadkeenna annaguna maaragtay urur waxaanu nahay dhexdhexaada oo aan siyaasi ahayn dib u heshiisiinta markaan leenahay hana siyaasad kama hadlayna waxaan ka hadlaynaa mujtamaceenna in tafaahun maarkano dhexdooda runtii laga abuuro qalbi samid iyo niyad wanaag in loo sheekaysto waxyaabaha annaga inu quseeya ee danteenna guud maarkano ka turjumaya aanu ka wada hadalno sidaan wax iskula qabsan lahayn sidaan isku kaashan lahayn haddaanu nahay maaragtay qurbijoogta wadamada aan joogno dhibaatooyinka inaga haysta inaanu si cudud maarkano wadajirta aan ku wajahno haddii ay tahay maarkano waddankii inaan u noqonno oo maarkano ama dhibaatooyinka waddanka haystana mar walba qurbijoogta waa dadka ugu horeeya oo ka turjuma ama maarkano u gurmuda dhibaatooyinka waddankeenna ka dhacaya marka inaan ka gudubno maarkano qaabkan hadda ah oo maarkano mar walba marka dhibaato dhacdo inaanu markaas un cararno laakiin inaanu ka fakarno inaan noqono dad maaragtay sii diyaar garoobay oo maarkano ka fakaray waxyaabahan mar walba inugu soo noqonaya ama abaaraha ahaadaan ama maarkano waxyaabahan dhibaatooyinka dabiiciga ahaadaan ama xaalufinta dhirta ahaadaan ama xataa waxaa jira waxyaaba dadku iyagu ay dhibaatooyinka gacantooda ku samaysteen waxyaabaha argagixisada ee keento dhibaatooyinka ay keeneen dhibaatooyinka dhallinyarada ku haysta waddankeenna gudihiisa ama banaankiisa sidaan marka uga shaqayn lahayn oon isku kaashan lahayn iyo horta shir ku saabsan yahay afar mawduuc ayuu ka hadlayaa saan idiin sheegay waa ganacsiga waxaan ugu talagalnay ganacsiga inaan dhiirogelino soomaalida ganacsatada ah iyo dadka kale ee ganacsatada gaar ahaan waddankan hadda aan joogno shir ku qabanayno turkiga inaan maarkano dhexdooda ka abuurno iskaashi inaan ka abuurno wada shaqayn aan ka abuurno in waddankii maalgashi sidii loogu sameyn lahaa aanu ka shaqayno aanu noqonin keliya dad maaragtay waxyaabahan maaragtay dadka keliya maarkano mar walba dhibaatada haysad keliya inaan laga turjuminin laakiin dhibaatada si looga baxo waxaa loo baahanya in loo sii diyaar garoobo oo waddankii maarkana maalgelin iyo lagu sameeyo rasmi ah kasoo qaada qudaarteenoo kale waddan qani aanu nahay qudaarteenaas mar walba maaragtay hadday bislaato intaa yaro markaa laga cuno maana inta kale waa la daadinayaa marka in warshado yar loo samayn karo loo bedeli karo maarata waxyaabahan maaragtay caanaha fadhiga ama maarkano waxyaabahan maarkano jiiska in dadkii maarkano warshado waddanka yaryar laga samayn karo in iyagu xataa maarkano waxyaabahooda soo dhoofsan karaan qudaartooda lasoo dhoofin karo marka mawduucyadu way kala duwan yihiin runtii waxaanu rajaynaynaa maaragtay munaaqashooyin tiro badan oo wax ku ool ah inay kasoo baxaan.